aan ku horeeyne shirkad laga leeyahay Ethiopia si gaar ahna ay militaryga dalkaasi u lahaayeen ayaa loo ogaaday baaritaan kadib in ay hub u soo daabashay Soomaaliya sida uu warkani ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Tuuriyare. Warbaahinta dawladda Ethiopia ayaa warisay in warshad uu leeyahay militaryga Ethiopia oo magaceeda loo soo gaabiyo Metek ay Soomaaliya u soo daabashay hub si gaar ah loo mamnuucay. Film documentary ah oo TV-ga dawladda laga baahiyay ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaddu ay hubka ka ganacsan jirtay. Warkan waxaa la baahiyay saacado kadib markii la xiray madaxii shirkaddaas Kinefe Degnio oo la qabtay isaga oo doonaya inuu u baxsado waddanka Suudaan. Suleiman Dadefo oo ahaa danjirihii hore ee Ethiopia u fadhiyay waddanka Djibouti ayaa waxa uu sheegay in 2016 shirkadda militaryga Ethiopia ee Metek ay shirkad lagu magacaabo Ethiopian Shipping Lines ka iibsatay 2 markab oo duqoobay si ay u burburiso una isticmaasho birahooda, hase ahaatee taas beddelkeeda ay shirkaddu maraakiibtii u adeegsatay inay alaab la mamnuucay ugu kala daabusho Iran iyo Soomaaliya. Danjiruhu waxa uu sheegay inuu warqad u qoray hay'adda dhowraha oo Ethiopia ay leedahay, kana ay mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia, balse uusan helin wax jawaaba. BBC-duna waxa ay sheegtay in warqadda uu danjiruhu qoray ay baraha bulshada wareegaysay. Isniintii, xeerlaaliyaha guud ee Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in baaritaan lagu sameeyay shirkadda militariga Ethiopia muddo 5 bil ah lagu ogaaday in shirkadda musuq badan uu hareeyay. Waxa uu hadalkiisa ku sii daray in shirkaddu ay iib dibadda ah ka samaysay lacag dhan $2 bilyan oo dollarka Mareykanka, hase ahaatee ma uusan sheegin in lacagtaas meelaha laga sameeyey ay ku jirto Soomaaliya oo la ogaaday inay shirkaddu hub u soo dhoofin jirtay. Hadda waxaa xiran 72 sarkaal oo shirkaddaas ka shaqaynayay. Shirkaddana waxyaabaha loo haysto waxaa ka mid ah in hubka qaramada midoobay ay mamnuucday Soomaaliya ay soo gelin jirtay. Booliska ka hawlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku kala eriyay dad taageeraya musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulkaas. Wariyaheena Axmed Cabdiqaadir Yaro ayaa warkan Baydhabo ka soo diray. Ciidamada booliska Koonfur Galbeed ayaa maanta hor istaagay munaasabad uu ku qabsanayay musharax madaxweyne Mukhtar Ruu aw Mansuur mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Baydhabo. Ciidamada ayaa ku amray taageerayaasha wadaadka Mukhtar Rubu inay joojiyaan munaasabadda ayna kala aadaan guryahooda. Xilliga ciidamadu ay joojinayeen munaasabadda, Mukhtar Rubu aw Mansuur ma uusan ku sugnayn goobta, balse waxaa socotay qabanqaabada munaasabadda lagu taageerayay Mukhtar Rubu aw Mansuur. Taliska ciidamada booliska oo aan isku dayay inaan la xiriiro waxay ku gaabsadeen inuu dhaqan galay amarkii ay soo saareen shalay, kaas oo ahaa in aan la qaban karin isku imaadyo aan ka warqabin laamaha ammaanka. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay musharax madaxweyne Mukhtar Ruu aw Mansuur oo ku aadan isor istaaga ciidamada booliska ay ku sameeyeen munaasabadiisa. Magaalada Baydhabo waxaa shalay laga soo saaray amar, kaas uu soo saaray taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya Jarnaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, amarkaas oo ahaa inaanan gebi ahaanba magaalada lagu qaban karin banaanbaxyo isku imaadyo lagu taageerayo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoon wax fasax ah aan laga haysan laamaha ammaanka. Tanina waxay u muuqataa inay dhaqan gashay, isla markaasna ciidamadu maanta ay joojiyeen munaasabad uu dhigan lahaa wadaadka Mukhtar Ruu aw Mansuur. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Sadaq, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo. Danjiraha cusub ee Mareykanka uu soo magacaabay Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, sida uu xaqiijiyay howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya oo war ku daabacay barta ay internetka ku leeyihiin. Danjire Donald Yamamoto oo dhowaan loo magacaabay safiirka Soomaaliya ayaa fariisanaya ama u fariisanaya Mareykanka ayaa waxa uu maalmihii la soo dhaafay safar ku marayay gobolada ay Soomaalidu ka degto Mareykanka, halkaasi oo shaqadiisa ka bilaabay uuna kula kulmay hoggaamiyeyaasha bulshada. Mareykanku waxa uu ku dhawaaqayaa inuu yimid Danjire Donald Yamamoto si uu u hoggaamiyo xafiiska Mareykanka oo qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay howlgalka Mareykanka. Yamamoto waxa uu ka mid yahay danjirayaasha Mareykanka ee ugu heer sareeya qaaradda Afrika. Waxay calaamad muhiim ah u tahay in Mareykanka uu meel muhiim ah geeyay xiriirka dadka iyo dawladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka. Waxaa sidoo kale warka intaasi uu lagu daray in Danjire Yamamoto uu la shaqayn doono bulshada Soomaaliyeed, dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada si loo dhiso mustaqbalka Soomaaliya.
bishii Oktoobar 2017kii ayuu iscazilay Steve Swartz oo ahaa safiir oo Mareykanka Soomaaliya u magacaabay. Bishii Juun ee sanadkanna waxaa iscazishay Elizabeth Stafford oo sheegtay in madaxweyne Trump aysan isku fikir ka ahayn arrimaha Soomaaliya. Kooxo hubaysan ayaa maanta waxay degmada Warta Nabad ee gobolka Banaadir ku dileen wiil dhalinyaro ah kaas oo la sheegay inuu deganaa degmadaas. Dilka wiilka dhalinyarada ah ayaa waxa uu ka dhacay xaafada Labadhagax oo ka tirsan degmada Warta Nabad ee Muqdisho. Kooxda dilka geysatay ayaa waxa la sheegay inay goobta ka baxsadeen. Dad goob joogayaal ayaa keenay u sheegay in ciidamada booliska Soomaaliya ay gaareen goobta uu dilku ka dhacay iyagoona halkaas baaritaan ka sameeyay. Ma jiraan wali wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Warta Nabad iyo saraakiisha booliska Soomaaliya. Maalmo kor ayay ahayd markii koox hubaysan ay laba wiil oo dhalinyaro ah ay ku dileen isgoyska bar ubax ee degmada Howlwadaag ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa mudooyinkii ugu dambeeyay waxa ku soo kordhay dilalka qorsheysan oo ay geysanayaan kooxaha ku hubaysan bastooladaha, iyadoo arintan ay walaac ka muujiyeen shacabka ku nool Muqdisho. Xilli ay soo tarayaan wararka ku aadan in colaad beeleedyo ay dib ugu qarxeen deegaan ka tirsan maamulka Galmudug, ayaa Galmudug waxa ay sheegtay in ciidamo la dhexdhigayo milishiyaad ku dagaalamay deegaanka la yiraahdo Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud ka tirsan, sida warkan magaalada Dhuusamareeb ee Galgaduud uga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Wali Tooxo. Deegaanka Kaxandhaale oo ay ku dagaalameen laba milishiyo beeleed ka soo kala jeeda deegaanada Galinsoor iyo Dhabad ee gobolka Galgaduud, waxaa maamulka Galmudug oo wada qorshe ciidamo lagu geynayo deegaankaasi colaada u joogsato. Ciidankaasi oo lagu wado inay kala dhex galaan labada beelood oo halka dagaalku ku dhex maray oo sababay khasaaro, dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Labada beelood ayaa waxay ka soo kala jeedaan laba beelood oo daris wadaaga ku ah deegaankaasi. Wasiirka Ku-xigeenka Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug Mahad Xasan Maxamed ayaa ku baaqay in colaada la joojiyo deegaankana lagu wado in ciidana ka tirsan Galmudug uu gaari doono dhawaan. Hadii ay yiraahdaan abaabul baan ku jirnaa inaan sidaan xagga balanbal iyo ugu dirno ciidamo in ciidamo loo diro oo ay kala dhex fariistaan, marka walaalna xaalka Kaxandhaale aaggiisa waa sidaas. Wuu socdaa qorshaha ciidanka qaybta 12aad ee ciidamada amniga ee Galmudug. Hadii ay yiraahdaan inay si degdeg ku gaaraan baan qorsheynaynaa insha Allah. Waxa weeyaan Galmudugna waad ka taqaana xoogaa maamul dhaqaale badan soo gala ma ahan hawshaas oo kale tasiilaad u baahan tahay. Wixii la isku duwaynaa iyo ciidankaan u dir lahayn waana loo diraya diir yiraahdo. Wallaahi niyo annaga dadka reer Galmudug muddo badan baan baaq nabadeed iyo walaalnimo iyo inay dad Islaam weeyaan isilka iska dayaan u dirnay kana daali mayna waa ku celcelinaynaa. Haddana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan baaq u diraya labada beelood ee walaalaha waxgaradkooda dhammaan, ama ganacsan ahaato ama odayaalahaada ama culimahaadaan ama dhalinyarahaadaan, nabad baa naas la nuugo leh, nabad inay qaataan, inay samraan, kii dhintay inuu samro, ka wacdilayna inuu samro oo walaalkiis inuu daaweeyo ku samro, dawaran la gaaro dhulka cashintaana nabad lagu wada daaqo, amni ahaan masaarada amniga ah oo dhammaanaa hubka gacanta maamulka lagu soo xareeyo. Qorshahaasina waxaa hirgelin lahaa markii ciidamadii daraawishta waag dhigta aan diyaarinay hawshoodu ay hirgasho. Waxaa jira baaqyo abaabul iyo ergooyin nabadeed oo ka soo kala baxaya deegaano ka tirsan Galmudug, kuwaasi oo ku hawlan xalinta dhibaatada ka jirta deegaanka Kaxandhaale ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxo, idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb. Dhinaca kalena hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa maanta war waxay ka soo saartay khilaafka madaxda iyo colaadda ka taagan qaar ka mid a gobollada dalka. Yuunis Duraan Cali warkan haynoo faahfaahiyo. Hay-adaha kala duwan ee culimada Soomaaliyeed oo maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay waxay uga hadleen khilaafyada siyaasadeed ee ka dhex aloosan madaxda sare ee dalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo colaadaha ku soo badanaya gobollada dalka, waxayna sheegeen haddii ay sii socdaan arrinta ay ka dhalan karto dagaalo sokeeye taa oo dib ugu noqon kara dalka waxyaabihii hore u soo maray, waxayna baaq nabadeed u direen beelaha ku dagaalamaya meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Sheikh Nuur Baaruud Kurxan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya ay wax badan qabatay, sidoo kalena ay jiraan arrimo lagu dhaliilin karo oo ay ka mid tahay in amniga Muqdisho aysan dowladda wax ka qaban. Sidoo kale Sheikh Nuur waxa uu sheegay in shabaab oo aan laga saarin labada shabeelle
aysan Muqdisho nabad noqon karin waxyaalaha ay mudan tahay in lagu amaano waxa kamid waxaan arki jirnay raisul wasaare iyo madaxweynaha markay saddex bilood joogan kuleetiga isqabsada ayaga oo hadda laba sano iyo meelaha maraya oo isqabsanin aan rajaynaynaa inay isqabsan doonin ayaduna waa shay weyn oo lagu amaani karo waxaan rabaa marka dawladda inaan u sheego laba arrimood yaan rabaa inaan ku dhaliilo labada arrimood ee rabaa inaan ku dhaliilo waxa weeye dawlad walba markay timaado waxay tirahdaa wax ka qabashadanada koobaad labaad saddexaad afraad waa amni marka su'aashu waxa weeye amniga awey maxaa la qabtay ciidamada waa la isku bedelaa qolba taliya cusub waa la keenaa haddana wasugid badan baa boolis loo bedelay boolis badan baa wadooyinka taagan jamacadii dhaweyd qarixiyeen ka dhacay meesha la yiraahdo saxafi saddex baabuur oo miinaysan su'aashu waxa weeye xaggee soo mareen meel walba waa la taagan xaggee soo mareen shacabka soomaaliyeed maalin walba in la yiraahdo afartan baa dhimatay konton baa dhimatay oo dadkii waxgalka ahaa iyo shacabkii masaakiinta ahaa maalin walba la lahay maalin walba shacabka soomaaliyeed in la xasuuqo waa in amniga wax la garan kara laga qabto labada waxaan aaminsanahay labada shabeello oon laga saarin xamar inayn amni noqon karin marka qodobkaas dowladda waxay istaahishaa in lagu qabsado laguna cambaareeyo sheekh nuur baaruud kurxan waxa uu soo dhaweeyey arrintii ay maamulka degmada balxaawo ay ku dhaqaaqeen taa ku aadineed in xaasaska yilmaha ay dhaleen al-shabaab ay iskaga baxaan magaalada Balxaawo ee gobolka Gedo wuxuuna sheegay in sidoo kale Muqdisho looga saaro xaasaska al-shabaab ee ilmahooda waxaan hambalyeynayaa Balxaawo oo shalay aan ka maqlayay inay dhaheen shabaabku hanaga baxay arruurtiisa iyo naagihiisa sababtoo waa meelaha la isugu soo gabado Kismaayo markay sidaa yeeshaan nabad ugu horeysay xamarna saaha la yeelo iyo meel walba dhinaca kale culimada Soomaaliyeed ayaa kulankii ay maanta yeesheen waxa ay ka soo saareen bayaan waxaana warbaahinta u akhriyay Sheikh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed koow in dhismaha dawlad sharaf leh awood leh hanata dalkeeda kuna dhisan sharciga Ilaahay in ay tahay cibaado ka mid ah cibaadooyinka waaweyn ee Ilaahay loogu dhawaado haddaba ayadoo taas la taabagelinayo waxaa waajib ah in la iska kaashado taabagelinta dawladda noocaas oo kaleeta ah ee sharaftaas leh qaala tacaala Ilaahay wuxuu yiraa soo iskaashiga arintaas waajibinaya wa taawanu cala albirri wattaqwa wala taawanu cala alithmi waludwaan haddaba waxaa waajib ku ah dhammaan mas-uuliyiinta dalka heer dawlad dhexe iyo heer dawlad goboleedba inay fuliyaan mabda'aas alle uu faray ee wada tashiga kana tashadaan sidii waddankan meesha uu maanta jaallo looga qaadi lahaa horan loogu sii wadi lahaa shan waxaan aad uga digaynaa sii socoshada khilaafaadka hadda jira kaas kuwaasoo ku dhammaan doona marka ugu dambaysa ummaddana dhaxalsiin doona burbur iyo baaba iyo fashal ilaahayna qur-aankiisa uu noogu sheegay arrintaas inay xaaraan tahay qaala tacaala alla wuxuu yidhi waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaazacuu fatafshaluu watadaba riixuu ilaahay rasuulkiisa adeeca hees ka hor imaanana hees khilaafinana oo markaa fashal aad ku dhacdaan awooddiinuna ay baabaado iyo dowladnimadiinu wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan degmada Cadale ee gobolkaasi ayaa waxay sheegayaan in nin uu halkaas ku dilay nin kale oo 25 sano ka hor dilay aabihi wariyeena Yuusuf Abubakar Ibrahim ayaa soo waramay wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo laba garas oo hoosaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in uu halka ka dhacay dil la xiriira argoosi qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa idaacadda kulmiye u sheegay in wiil aabihii la dilay 25 sano ka hor uu isna dilay hadda ninkii aabihii dilay xilliga iyadoo la yaab ay ku noqotay dadka ku dhaqan deegaankaasi xiisad ka dhalatay dilka ayaa ka taagan deegaanka waxaana wararkii ugu dambeeyay ay laga helayo ay sheegayaan in arrinta ay dhex galeen odayaasha dhaqanka ee halkaasi ku dhaqan kuwaas oo ku hoolan sidii loo dhameyn lahaa arrinta si looga baaqsado inay dhacaan ficillo kale oo keeni kara inuu dagaal beeleed dhaco maamulka degmada Cadale oo hoosaga deegaanka xiisadu ay ka taagan tahay ayaan wali ka hadlin waxa halkaasii ka dhacay